madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taalada dhagax tuur iyada oo la weyneynaya maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale halgamayaashii dhiiggooda u horay gobonnimada dalka. madaxweyne farmaajo ayaa u rajeeyay in alla janadiisa uu ugu deeqo dhammaan dadkii u dhintay iyagoo u dagaalamaya sidii geyga soomaaliyeed ay uga xorayn lahaayeen gumaystihii reer galbeedka. sanad kasta kooda luulyo ayaa ubax waxaa la saaraa taalada dhagax tuur iyo taalada daljirka daasoon si dadka soomaaliyeed aanay marnaba u iloobin kuwii keenay xornimada iyo madax bannaanida ummadda soomaaliyeed ay muddada fog ku naaloonayso. dhinaca kale, madaxweyne farmaajo ayaa hadda ka qayb galaya munaasabad lagu weyneynayo kooda luulyo ah maalintii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii talyaaniga islamarkaana ay la midoobeen gobollada waqooyi. madaxweynaha ayaa jeedinaya waqtigan khudbaddiisa oo kale hawsha ay qabatay ama ay qabteen guddigu inuu ahaa wacyigelinta dadka ka hadalka taariikhda gobonnimada loo soo maray, dadkii taariikhda magac ku lahaa, in wasaaraddu ay isu xilsaartay inay wacyigelin ballaaran ay samayso, waana ku mahadsan yihiin. hay-adda horumarinta dhismaha qaranka uu maareeyo guud ka yahay Bashiir Goobo, isagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Bashiir, kaalinta aad ka qaadatay, waajibaadka aad gudatay dhismaha taalooyinka, dhismaha isxilqaan, iyo meeshii loo baahdo in wax laga qabto inaan nidhaahno Bashiir meh awa Bashiir. wuxuu Bashiir dib u soo kiciyey warshad meel loo taalay oo muddo hore xirmatay oo magaalada qayb ahaan lagu dhisay oo ay na siiyeen ama ay nagu taakuleeyeen dowladda saaxiibaha nahay Turkiga. warshaddaasi waa warshad dhismo soo saarta bulukeetiyada iyo wax alla wixii dhismaha ku taxalluqa, inuu dib u kiciyey uu u raadiyey kuwii iyagu warshaddaasi isku rakibay oo ka shaqaysiiyey, inuu dib u raadiyey oo haddana ay tahay functioning ay shaqaynayso, waxa dalka lagu dhisaayo iyo waxa dalka lagu dhisi doonana ay tahay warshaddaas. waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada, rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, runtii kaalinta wanaagsan ay ka qaateen isxilqaan. waa tahay dhegeystayaal, codkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda khudbad ka jeedinaya munaasabadda 1 Luulyo. isla wararka xorriyadda aynu ku guda jirnaaye, 6 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay gobollada koonfureed ay ka midoobeen gumaystaha Talyaaniga islamarkaasina ay la midoobeen waqooyiga iyo islamarkaasina ay midoobeen gobollada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. haddaba maxaa laga filan karaa mustaqbalka Soomaaliya 40 sano ee soo aadan? warbixintan waxaa inoo diyaariyey islamarkaasina inoo soo jeedinaya warsoo saareheenna Axmed Siid Axmed. sanadkii 1964 afar maalin kadib ka xoroogii gobollada waqooyi ee gumaystihii Ingiriiska ayay gobollada koonfureed iyana ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. ka xoroobidda dowladaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ma ahayn mid sahal ku timid, balse dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen adeeg iyo dagaal si Soomaalidu ay ugu noolaadaan dalkooda iyo dhulkooda oo xor ah, calana iyagu leeyihiinna uu ka dul babanayo, alla ka sukuna waxaa suurtageliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u horay gobonnimada dalka. haddaanan yar dib ugu laabanno xornimadii gobollada koonfureed, 1 Abriil 1950 ayaa dowladda Talyaaniga lagu wareejiyey maamulka gobollada koonfureed ee Soomaaliya si ay xorriyad u gaarsiiyaan, waxaana halgamaa Cabdullaahi Ciise oo ka mid ahaa hogaamiyaashii xisbigii SWL uu markaasi noqday wasiirkii koowaad ee dowladdii daakhiliga ahayd
ee gobolada koonfureed waxaana gudoomiyaha baarlamaanka markaasi noqday aadan cabdulla cusmaan aadan cadde oo isna sanadkii 1960-kii noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee soomaaliya markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii talyaaniga isla markaana ay midoobeen goboladii waqooyiga iyo koonfurta cabdullaahi cusubla siyaad oo ka mid ahaa dhallinyaradii berigaasi ayaa sharaxaya waxa lagu doortay labadaas shaqsi isaga oo caddeeyay inaanay jirin wax haba yaraatee doorasho ah oo heybtooda la xiriira dowladdaasi waxaa madax ka noqday mudane cabdullaahi ciise maxamuud oo ahaa ninkii ahaa xubnihii guud ee xisbiga israa'iil oo ahaa xogeyihii labaad markii uu dhintay xogeyihii koowaad ee ahaa yaasiin cismaan sharma arke ninkii qabtay soona hogaamiyihii xisbiga ilaa laga gaaray sanadkii 1984-kii markaa maxaa layidhahda un ka tagay ee dalbay in soomaaliya ay xoriyad noqoto asagoo wakiilka ah xisbigii central committeegii xisbigii israa'iil marka waxay ahayd wax yacni xaq ah in saas ay maxaa yidhi ku dhammaato waxay nahayd guul lagu faraxsan yahay oo soomaaliyeedin ay ku faraxsan tahay xukuumaddii u dhisay waxay ka koobnay ad mu badneyn shan wasiir in waxay waxsaas dhacisay waxsaas ahaayeen bas waxaan dhihi karaa waxaan ugu soo xulay dalkaas waxay ahaayeen wax ku dhashay waxa ay ahayd habeen ka duwan habeenadii hore 1 luulyo sanadkii 1960-kii saqdii dhexe markii calanka soomaaliyeed laga taagay halka loo yaqaano fiisa kuverno oo hadda ah xarunta dowladda hoose ee muqdisho ahayd waqti kale oo soomaaliya u furay weji kale waxaanay ahayd saacad ay midoobeen goboladii waqooyi iyo kuwii koonfureed waxaanay noqdeen markaasi jamhuuriyaddii soomaalida midowga labada dhinac waxay ahayd wax ku yimid jacayl iyo soomaalinimo iyo shuruud la'aan waxaana aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii soomaaliyeed ambaasador cabdullaahi koongo oo ka mid ahaa xubnihii ka shaqaynayay midowga labada dhinac isla markaana ka yimid gobollada waqooyi ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen marka markii baarlamaanka ay tageen waxay ugu horraysiiyeenba xorriyad iyo islaac baan doonayna duuna qaydin ow shar wax alla wax shuruud aan ku xidhan dhay ma jirto ingiriisku marka wuxuu taraagariyay inuu yidhaahdo warbar iska hubsada waxaana sheegaysaa marka markii xasbay maxamed xaaji mari cagaal waxaana ka daraa xisbigii uu ka madaxba ahaa oo wada hadlaynta oo aan ku jiray anugu yaa waxaa arrintooda ku saabnayd israac ah baarlamaankiina wuu yeelay maxamed wuxuu isku dayay inuu yidhaha warbar horta heedaha aan hubsanno oo xataa sharikaddaa lagu kala tagay aduu yidhi oo laba nin mar ay share holders ka yihiin yaa lagu kala tagay bal horta marka hore aan hubsanno waxa jira marka lama helin marka xorriyad waxba waxaana u degay in cigan marka horeba in la tago ma doonaba in ka soo jeegay isagana madaxdii ka ah xisbiga isagana prime minister ah laakiinse shacabkii iyo niman dhalinyara ah oo dee xaqa markaan kuu sheego anigu aan ka mid ahaa oo carabta ka yimi yaa xisbigii influence xoogla ku yeeshay marka waxaa dhacay inaan pressure xoog la saaray maxaa dhaa jira iga baarlamaan kiina anigu lagu raacay markii xamed la tegayna wax aanu ka filaynay maba ahaynba cabdullaahi ciise wuxuu nagu yihi markii subaxnimadii dambe aanu galay yaa madaxweyne waxaa ka ahaa aadan cabdullaahi cusmaan allakun dadko dhan waa dhegtaani wax aanaan ka filayn markii maxamed xaaji u sheegay proposal uu yidhi waxaa isaasay soomaalilan soo goosteen inaynu israac laba waddan oo aynu u darsano oo aynu u gogol xaadno ama u buddhigno soomaali weyn unfortunately aadan cabdullaahina wuxuu ahaa nin politician ah oo 10 sannadood siyaasadda ku jiray mar quun buu yidhi uun reedaha laba qaawan isma qaabto miya aragtin buu yidhi laba nioo indhalo oo isagaya halkaasuu loo maray markaasuu yidhi waa degdeg insaani shaydaanka isa naara intaasi wixii ka dambeeyey jamhuuriyaddii soomaaliya waxa ay gashay 9 sano oo dowlad rayid iyo dimuqraadiyad laysku dooranayay hase ahaatee 21-kii sane ee xigay waxaa dalka ka talinaya dowladdii milatariga ahayd oo hogaaminaya maxamed siyaad barre 30 sano kadib jamhuuriyaddii soomaaliya waxa ay gashay marxalad adag oo ilaa maanta aanay ka wada kaban
oo ah dagaalo sokeeye qabyaalad iyo hadda oo dagaalo argagixiso ay wajahayso. Waxaa kale oo wiiqmay midnimadii dalka oo goboladii waqooyi waxa ay sheegeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1919kii welina waa ay diidan yihiin inay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba su'aashaas weydiinta mudan ayaa ah muxuu noqonayaa mustaqbalka Soomaaliya ee 40 sano ee soo socda markaas oo ay 100 sano jirsan doonto dowladnimada Soomaaliya maadaama 60 sano ee hore ay wanaag, guul iyo dib u dhac intaba ay wadaagtay. markana xagga iyo dhusamareeb haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan halkaasi maanta uu dagaal ku dhexmaray ciidamada booliska ee loo garanay Haram Cad iyo kuwa nabadsugida ee ka wadsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan maamulka galmudug ee halkaasi isagu ka arrimiya. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in labada dhinac ay ku dagaalameen xerada loo yaqaana NGO hore fiirsin ugu ahayd Ahlu Sunna iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada galmudug goobjoogayaal ayaa warinaya in dagaalka uu khasaare ka dhashay inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin arintaasi ilaa iyo iminka lama oga sababta ka dambeysayn ciidamadaas ay isku dhacaan. Wixii warar ay kasoo kordha haduu rabeedma wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isku horkeenayo xildhibaanadii doortay ee shacabka si uu marmarsiyo ugu helo dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Dhiibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo xalay hadal ka jeediyay munaasabadda lagu xusayay 1 Luuliyo oo ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee siyaasadda dalka isaga oo sheegay inuu ku shaqeynayo go'aannadii dhawaan ka soo baxay baarlamaanka Puntland. baarlamaanka Puntland ayaa maalin ka hor waxa ay soo saareen 13 qodob oo mid ka mid ah oo ahaa in madaxweynaha Puntland uu ka baaqdo shirka uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey kadib markii sida ay sheegeen golaha shacabku uu isdhex geliyey arrimaha doorashada dalka. sidoo kale Dani ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu iska horkeenayo xildhibaanadii soo doortay si xafiiska uu sii joogo doorashada dalkuna ay dib ugu dhacdo. si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2021 ku dhacdo muddoxileedkeeda waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. ummadda Soomaaliyeed waxay muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqdisiiyey uusan iska horkeenin. joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso fursilinta qabsoomidda doorashada dalka 2022. sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoonin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti, maal iyo naf nooga soo baxday. waxaan soo dhaweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii 6-aad 2020-ka taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. baarlamaanka Puntland oo 29-kii Juun kulan ku yeeshay magaalada Garoow ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso jiritaankeeda sida ay hadalku dhigeen. hadalladan xanafta leh ee ka soo yeeraya mas-uuliyiinta golayaasha fulinta iyo sharci dejinta Puntland waxay imaanayaan xilli ay Muqdisho markii ugu horreysay himatalaada 13 xubnood ah ka heshay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya taas oo bilowgii toddobaadkan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. golaha wakiilada Somaliland ayaa xeer ilaalinta maanta waxay u gudbiyeen dacwad ka dhan ahayd Faysal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga u ciid oo markaasi ay ku eedeeyeen kicin dadweyne sida Cabdistaar Xaaji Cali warkan ku eegayo. golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta gudbiyey dacwad ka dhan ahayd gudoomiyaha xisbiga u ciid injineer Faysal Cali Waraabe taas oo ay ku eedeynayaan inuu ku lug leeyahay kicin dadweyne iyo isku dirka beelaha. garyaqaan u hadlay golaha wakiilada ayaa waxa uu sheegay inay rajaynayaan
إن حير إلالين توكا أقبشو دعوات دهدا إسلاماركانا عدي فالدنبياد لغو هلو شرعقو كسر ريو أمانتا واي تعرف تهيكو دي بشي تدباد لبكوني لبعتن إن قوله وكيلو دو ودعوات كدن أه قدمي أحيس بيوعد مشان الفيس على ورابي وقد بيي حيلالين تا دعوات أسو الله حريدا إيضو إيو فالدنبياد يو حد قدوب كواها الدستوركا iya xeerarka kale ay ka mid yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay gudoomiyaha xisbiga wareed dacwadu inay socoto habraac iyo procedure sharciyeed ee badri uu ku hirgashaa anagu waxaan ku rajaynaynaa laamaha garsoorka gaar ahaan hay'adda u xil saaran oo ogista dambiyada noocan oo kale xeelalinta guud inay naga aqbalayso isla markaana ay dacwada kaga ogeyso maxkamadda awoodda u leh marka waxaan ku rajaynaynaa in nidaamka sharciyeed uu sareeyo qof kasta oo faldambiyad lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo golaha wakiilada ayaa laba maalin ka hor sheegay in kalsoonidu ay kala laabteen hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faisal Cali Waraabe